قلبي جاي وانت كشري قبل قداي قلبي جاي وانت كشري قبل قداي انقياس ما تكلو قيم لي هي وحن قابلينا نواق وادي ابو بكر قد انش بنتي ويان قيبتي اقب نيده قير كود كتغيو قيم قال ياشا القبوسي قد ايو قلبي فوان كسو قلع روحي قوان كيو قلكي اذا دقو قارقي تجويد كي قيبي انقلت قلن قرني جي وشو قبضت كوي قدر ياني الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتي وعانو وناكسن قبيقين با اغيار تقيمي جي وقدر انت مدنين داوانا يو ملك السواد جوكتان سيدا دودانتهم اغيار سيدا دو جيدان بمانتا وحاني دي كلاسو هاليا convention center ka oo xarun kamida xarumaha shirarka lagu qabsaday ku yaala bartamaha magaalada Minneapolis waxaana halkan maanta lagu qabanayay xaflad qalin jabin oo soo qaban qaabiyeen maamulka iyo macallimiinta masjidka Abu Bakar Siddiq halkaasii oo arday Soomaaliyeed oo wax ku baranaysay dugsiga Abu Bakar isla markaasina ka qalin jabinaysay quraanka kariimka xafidadiisa halkan xaflad lagu dabaaldegayo umurta lagu soo bandhigay hadaba waxaan jeclahay gabi ahaan ba xafladaas inaannu maanta barnaamijkeena ku qaada dhigno hase ahaatee marka ugu horeysa bal waxaan jeclaan lahayn aad igula soo dhawaataan ayadaha quraanka kariimka qowlka Eebe oo aynu barnaamijka ku furaneyno waxa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo kamid ah ardayda wax ku barata dugsiga Abu Bakar Siddiq oo xaflada furitaankeeda ayadaha quraanka ku furay ayadahaasi ayaan u xulanaynaa inay noqdaan kuwa barnaamijkeena maanta aan ku furaneyno أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين صدق الله العظيم الله نغو انفعا يدها سي قران كريم كا قول كيبي وحنا ان سو غارسيناي اي بي اجر فربدن اي حسنات كسي قليل عبد الله او كميدا اردايدا واخ كو براتا دوكسيغا ابو بكر اي كاترسن مسجد كا ابو بكر الصديق اي مغالدا مينيابوليس كو يالا سهربيدو كو شيغا داوديال مانتا وحا حرونتن لغو سو بندغي حفلات قلين جبينا اسلام ماركاسينا لوغو دبالدغي اردي dhamaysay isla markaasina xafiday quraanka kariimka kana dhiganeysay dugsiga la yiraahdo Abu Bakar oo ku yaala masjidka Abu Bakar Siddiq waxay xafladani ahayd mid si heer saraha loo soo agaasimay isla markaasina ay ka soo qayb galeen macallimiin imaamiyo iyo waliba uqaal iyo waxgarad ka tirsan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka sidoo kale waxa xaflada ka soo qayb galay waalidiinta ay ardadoodu wax ka bartaan dugsigan gabi ahaan waxa loo oran karaa in ay ahayd xaflad mid si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaasina dadkii halkan isugu yimid ay aad u jeclaysteen waxyaabaha lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah abaalmarino la siinayay qaar ka mid ah ardadii halkaasi ka qalin jabinaysa iyo waliba kaalimihii ay kala galeen sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay kadis ay ku tartamayeen ardaydu quraanka kariimka oo run ahaantii ahaa mid aad u xiiso badan hase ahaatee marka ugu horeysa bal waxaan jeclaan lahaa in aad igula soo dhawaataan qaar ka mid ah kadiskii ay ardadu halkaasi ku wadaagayeen من لم يجود القرآن آثم لأنه فيه الإله أنزلا وهكذا منه إلينا وصلا وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة وهو إعطاء الحروف حقها من صفة لها ومستحقها ورد كل واحد لأصله واللفظ في نظيره كمثله مكملا من غير
تكلفي باللطف في النطق بلا تعسفي. سؤال حوليا، وما هي معناها التجويد لغة؟ ما معنى التجويد لغة؟ وحاسكلك قبلها الاتيان بالجيد. اوكي، الاتيان بالجيد. اكتب عسكري ويلشا، كم حروف الاظهار وما هو البيت الذي يجمع تلك الحروف؟ حروف الاظهار هو ميغا بيتك لو كل حرفها اصلا محيه هي. وليش عسكري سواشان؟ ست حروف. اخي هاك علم حازه غير خاسر. اوكي، waa daawadeel waxaan filayaa kadiiskaasi inaad wax fara badan ka kororsateen isla markaasina aad dareemaysaan heerka aqoontu ay taagan tahay daayirta ee Soomaaliyeed iyo waliba sida ay markaasi wax fara badan uga faa'iideen dugsigaasi ay wax ku baranayeen. Hadaba waxaan jeclaan lahaa inaad haatan idu ku soo dhaweeyo qayb ka mid ah qaybaha barnaamijkeena maanta uu ka kooban yahay. Qaybtan ayaa waxa uu ku saabsan tahay wareysi gaar ah aan la yeeshay imaamka masjidka Abubakar Siddiq, Sheikh Cabdiraxmaan Sheikh Cumar oo ka mid ah culimaadinka Soomaaliyeed ee sida caanka ah looga yaqaano magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Sheikh Cabdiraxmaan ayaa waxaan ka wareystay qaabka iyo hannaanka ay xafladani u dhacaysay waliba gabi ahaan sida ay masjidka ugu xiran yihiin ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka. Sheikh Cabdiraxmaan, wareysiga aan la yeeshayna waxa uu dhacay sidan. Sida aan ka hadlaynay in badanba oo barnaamijkeena dadweynihii daawanayay ay daawadeen, arday fara badan oo Soomaaliyeed oo ilaa iyo 70 dhowr gaaraysa ayaa ka qalin jabisay dugsigan Abubakar Siddiq. Marka waxaad iga warantaa tiradani ma tiradii ugu badnayd ee ardaya ee ka qalin jabisa hal mar intii iskuulkani jiray ama dugsigani jirayba? Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, waa mahadsan tahay Barakallahu Fiik Somali TV. Ardadan waa ardada ugu badnayd oo ka qalin jabiso oo 70 iyo 3 arday meelahaas waay. waxaa ka horreeyay 14 arday oo qaybta u horreysay ahaa, kadib waxaa ku xigay raaci labaad ama fowjkii labaad oo 2010-kii qalin jabiyey, waxaa 25 arday oo gabdhii wiil isugu jiro. Marka tiradan waa tiradii ugu badnayd. waxaad garanaysaa dugsiga iqbaalkiisa soo gelitaankiisa ayay ku xiran tahay tirada qalin jabinta. aad ayay qur-aanka ilmaha u jecel yihiin, aad ayay u xiiseynayaan Ilaahay kitaabkiisa. waa wax la yaab laha annaga lafteena maaragtay aynan malaynaynin awal. oo waxaan ogaanay ilmaha haddii qur-aanka loo jeediyo oo qur-aanka xaggiisa lagu tarbiyay inay ilmo ka soo baxayaan yaab badan oo runtii qur-aanka aad u jecel oo har iyo habeen akhrisanayo oo masaajidka aanan ka baxaynin. waa yacnii markaa tirada way sii kordhaysa marka dambeyso. waa gartay Sheikh Cabdiraxmaan, haddii aan ku weydiiyo, waddankan Maraykanka ayaan degannahay, gobolka Minnesota, Soomaali faran badan baa ku dhaqan, masaajid faran badan baa ku taala, dabcan arday Soomaaliyeed oo intaa la eg inaad wax bartaan isla markaana aad ka qalinjabiyaan dugsigan iyo masjidkan dhammaantiin, ka macalimiin ahaan, ka maamulkii masjidka, dareen intee la eg ayay arrinta noocaan idi ku beeraysaa? guud ahaanse ummadda Soomaaliyeed ee gobolka ku dhaqan maxay u tahay baad isleeda? بسم الله الرحمن الرحيم waxay u tahay runtii guul weyn u tahay Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ama Mareykanka guud ahaan ama muslimiinta Yurub ku nool iyo ummadda Soomaali dhamaan iyo gaar ahaan muslimiinta oo dhan guud ahaantooda. waxaan leeyahay Mareykanka carug Mareykanka quraanka ku xifdinaayo dadku wax la filaya ma aha. waxay ku tusinaysaa quraankan mucjisadiisa oo ilaahay uu yiri walaqad yasarna alquraan lidikri fahal min mudakir. quraanka waa fududaynay, waanan u fududaynay, ee wax ma jiraan quraankan baranayo oo ku waansamayo. marka runtii aad iyo aadu quraanka mucjisadiisa u muuqanaysaa. waxaana aan arkaynaa maaragtay in ilmaha wax la bari karo, in waddamadan qurbaha oo looga badan yahay muslimiinta oo itijaahaadka kale ama wargeysyada iyo TV-yada iyo filimada iyo waxa faraha badan ee dadka jiidanayo oo ilmaheena qaar maaragtay ku daadiyay dhinaca inay noqdaan gaangis ama suuqa galaan ama iyaga isdilaan, maanta waxay aadayaan dhinaca kale inay soo baxaan ilmo iskuulladoodii dhammeeyey, qur-aanka xifdisan, jaamacad hadduu galo muslim ah oo aad u fiican. marka arrintaas waxay aad nagu beeraysaa farxad aad iyo aad u weyn, iyo macalimiinta iyo imaamka iyo culummada joogta masaajidka inay mirahoodii arkaan, ay
وحي أي كشقينا قلب يصبح إمارتي وأنا إلهي بام هذا إسكال سبحانه وتعالى ولا حول ولا قوة إلا بالله وركا ومهتسنتا المقلي وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي فكم فكم تيمني قزيل عقيقلي قذفته من وجنة من لثم ورد الخجل فقال لا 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 لا, لا وقد غدا مهرولي والخود ما للضربا من فعل هذا الرجل فوالولد وولد ولي ولي يا ويللي فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي قالت له حين كدا إن هد وجد بالنقلي وفتية سقونني قهوة كالعسل لي شممتها بآنفي أسكى من القرنفلي في وسط بستان حلي بالزهر والسرور والعود دندنني وطبل طبطبلي داود يال ولي وحان كوكود الجرناء ورئيسيدي عن لي إلنين إقار كمدا معلمين تي مامولك دكسيق أبو بكر الصديق يدبعا مسجدك أبو بكر الصديق إيقو مانتا سوق بنقابيي حفلة دقلين جبين تي أرديدا فراها بدنيد الصومالي ده هدمان تي هلكن قرآن كي قال إنجبيني محمد همباسي وحو كمدي هاي مامولك سلمركا سنة وحو سيقار ولشق قيبتن تحفيد كقرآن كريم كا محمد كسو دو صومالي تي في مركلة أدمان كسو دو سلام محمد سيادي رقي كلاو واحد وربحين كوبان يغسي ساعة دبعا أرنتن مدى أيات كسو جرتين إن أد عرورة صوماليات قبل كندقن دوكسيغان ديغتا أد غران كبرتان سيدي وحافيد الهايين مركا واحد سي كوبان يغورن تا مدى انتين لك أياد أرنتن سميني سين قولي هاتك غارتين سمحا كميدا نسال الله الرحمن الرحيم كل مدى ديربان كسو جرني المدى دا سنة مراحل فرابادن باي سوام مرتاي وحان أران كرنا ما تقول بان كتشوغنا dabaatan iyo saddex arday ayaa maanta qalin jabisay 20 waa ka horreysay 14 waa ka horreysay dhowr milada ayaa ka horreeyay iswadaagayn 414 arday ayaa quraanka marka cadaad kale isku daro noqonayaan een insha Allah taala waxaan rajayn doonaa xiliyada dambe inta in ka badan inay noqdaan dii la yiraahdo muddo intee leeg ay ku qaadatay ardayda inay ku qalin jabiyaan een ardayda inta u badan fojkeeba waxay ku qaadatay sanad iyo xoogaa qaar sanad ka yar qaar koodna waxay ku qaa ugu badan sanad iyo bad ay ardayda ugu badan ay ku jireen laakiin maxamed waxa la isweydiin karaa wadanka Mareykanka la degan yahay caruurtii wadanka deganayd waxayba fara badan oo ka mashquuliya barashada quraan kariimka ayaa ku xeyndaaban dabcan iskuulada ayay dhigtaan homework fara badan ayay iyagana ka soo qaataan marka arinta noocaan ah sideed isku miisaantaan haddana waqtigan kooban ee aadka u yar sideey suuragal ugu noqoto in caruurtu marka quraanka ay ku bartaan ay ku xafidaan aan runaanta xayala farabadan oo saacidaya ayaa jira aan marka loo eego halkan iyo meelaha aan ku soo karnay iyo wadankeenii ama caalamka islaamiga kale ee dhulka carabta ee meelaha diinteenu lagu baran jiray iyo marka halkan la isu miisaamo aan waxyaalaha facilities ka halkan yaalaaba laga yaabaa inay ka badan yihiin oo laga faa'iideysan karo aan isla markaana waxa u baahan tahay xayala farabadan oo dadka dheeri gelinaya arin daraasad ku saabsan in maskaxda la beddelo ah in ardayda halkan joogta aysan quraanka baran karin oo factskeedii iyo waxyaalihii laga qabtay iyo guulihii laga gaaray ay tan maanta joogna kamid tahay ayaan insha Allah ta'ala soo gudbin doonaa in ummada Soomaaliyeed meel kasta joogtana aan gaarsiin doonaa sida ay ku dhacday iyo sida lagu gaari karo kumanaanka cunug ee aadka codka macaan ee codkoodii uu ku qallalayo inuu ka soo baxay ee diintina u halgamay insha Allah ta'ala marka barnaamij arintaas ku saabsan oo si gaar ah aan soo deyn doonaa dugsiga Abu Bakar Adame waa aad baan u xiiseynayaa inaad dadweynaha aan daawanay aniga oo dhamaan aad dhagaha noo taagtay oo aan kaaga baahi qabno dhamaan inaad wax u nooga tilmaanto arrimahaas aad sheegtay inaad ummada la wadaagi doontaan bari haddii tusaale isiiso waxyaabaha guusha lagu gaari karo dabcan adoon wada sheegin wixii aad damacsantay inaad soo bandhigi lahayd dulmar hadaan ka gaaro waxa ugu horeeya horta inaan abuurno han inu ardaygo halkan jooga iyo ardayga Soomaaliya jooga aynu daraasad ku sameeyno labadooda marxaladood iyo xaaladooda iyo waqtigooda iyo taamkooda ka bacdina daraasadu waxa laga yaabaa inay soo baxdo in ardayga halkan jooga uu ka facility badan yahay ardayga halkaas ee jooga sidoo kale wuxuu u baahan yahay taamarka la helo time management uu u baahan yahay inuu waqtiga loo maamulo oo guriga markuu joogo iyo marka kale oo iskuulka ama malcaamada ama dugsiga joogo iyada nafsigeeda in loo maamulo oo loo kontrolo taas marka waxa keenaysa waalidiinta ay ku xiran tahay taas waxa keenaysa marka cunuga inuu saacad maalintiiba ka helo marka waxa laga yaabaa marka aad dib cunugaaga u baadhid inuu maalintii ugu yaraan 2 saacad TV uu helo hadii aadan TV ka wada goynin oo saacad TV aad ka goyso oo quraanka aad geliso waxay u dhigantaa inuu maalinta bab ku xifdiyo
ساعدة اسمرك وحكومة حفظي كرا يا قرآن كأرن مذكير لبيه تمن صنع دي فاتحة رب الناس وقبلها ولا يا البقر أبدا ما سنت هذا مظن. Thanks be to Allah, Lord of العالمين, mankind, jinn, and all that exist. الرحمن الرحيم. The most gracious, the most merciful. مالك يوم الدين. The only owner of the day of judgment. إياك نعبد وإياك نستعين. He who worship, he who we ask for help. إهدنا الصراط المستقيم. Guide us to the straight path. صراط الذين أنعمت عليهم. The path of those who have favored you. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Not the path of those who have angered you, nor the path of those who have went astray. وقال صاحب يال طبعا وحدي وحان وقنت كجرنا برنامج كيجار كهاين و إذا كجسوا تبين إني convention center كاو هالك على جسوا بندقة إيمانتا حفلة كوكل إنجبينا يين أرضي الصوماليات وكوكل إنجبينا يي قرآن ككريم كا دكسيق اللي يلا دو أبو بكر وكيا على مسجد كا أبو بكر وصديق إما قال هذا من يابوليس هاتن سيدا القبيح هو البرامج كدا وتن معمول كي معلمين تيو إمامية دا أيانو ورئيسنا إني هاتن واحدين عيقتها جن متكم إذا والدين تا الصوماليات واللي رادو آذن عبد القادر آذن وجدوميها جدجة والدين تا arurtood ee dhigtaan ee dugsigan Abu Bakar Siddiq ee ku soo dhawoow aadan Soomaali TV war ma asanta busad ee aadan waxa diga waranta ee ka waalid ahaan ee xiriirkii adiga iyo macallimiinta idin ka dhaxeeya ee dugsiga arurtan ay ku dhigtaan xiriirkaasi waa xiriir noocaya waxaan ahay gudoomiyaha gudiga waalidinta Abu Bakar ee macallimiinta iyo waalidinta waxa ka dhaxay xiriir aad wanaagsan xiriirkaas oo soo jiray ilaa iyo maalinta dugsiga la abuuray وحنا هاي نينكي كوفة كري برنامج كان مانت لقى قلنا تبي أو تحفيد كقرآن كريم كه أنا قا أيوه نينكي والد معلمين تلا شير قريي أرنتي أيديا دي عاد بيوصل دويين معلمين تو وهاي واركن أرنت عسو أرنت مارتي عاد ونعكسينه تهاي وحنا نكون بلاونا هالجلاس جلاس كاس أيام نكون بلاونا وكب كومشان يلاعتن جلاس كأقول ريح كي قلنا تبي أي أفرج تمن عنب جلاسی کل جن وحوها سگونا آفری لباتم بوها لباتم بوها عفن لباتم بوها کانو هد کل جن وعوی وات دباتنی لبعون بویه مرکز سیدا ایان اوسو دادلی دادل کس نو عنکس و شغلیم مدو هد شانسنا یه برع دمان عبدالقادر ارتقاد با ما سنتیم برنامش کو حقال کا و کسق بچین عروت سومالیه و مراکن کا تدباتنی سید هد عنک کقل جبیسی ابوکر صدیق و ادینت اسلام کا وارن آد نوفر حد جلیسی وحال كان أن مدينة أتهن ذيانه وأنا كم هذا علنا واحد عدين تود إبرتين أو إحفديان وعن كل حال كان ربعنا عن مسج وجود درو دمان عرور الصومالية أو من صورة دكان إن يهين عرور صومالية أو أمريكانة أو مسلمة ودن كان حقوق كل يهين وحياه بعد ما يا مان سعد درادو إن ينق يهين فيرست كلاس سيتيزن اسمه لجود يفكرين إن يهين ده سكن كلاس سيتيزن ودن كان وحلاقة إبسدان دين تود إبرتان bulshada waxyaabaha guud ee la qabsadaan sidaas ayaan u imidnaa in courage gariyo arurta waana ku maasantaa walaalle sadiiq qadar maasantaa oo maasantaa walaalle aad baan ugu faraxsanahay runtu waxaan dhigi karaa waa waxyaabo loo baahan yahay waxaan oo kala tan ay tahay waxa u baahan yahay in laga fikiro meeshii lagu badbaadin lahaa quraanka inta kaliya la iska xifdiyo kaliya inaysan soconaynin laakiin u baahan yahay masaajidadii u baahan yahay islaamkii u baahan yahay horumar badan oo socdo sida darteed inay arintani ay tahay guul fiican oo soo hoyatay umada islaamka gaar ahaan umada Soomaaliyeed aan aad ugu hambalyeynayo waalidiintii iyo ilmihii Soomaaliyeed ee maanta halkan lagu soo bandhigay aan aadna ugu mahadcelinayo dadkii ama masaajidadii ama culimadii ama macallimiintii arinta ka soo shaqeeyay oo leeyahay jazaakumullaahu khayran dadaalkana meesha ka sii wada Ali Abdul Aziz Ali Ali waxaan u akhrisaa ducada مركي قولي لك بحايا بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله ما شاء الله فحنا نرسى الدعاء مركي قولي لك سوق العيون بسم الله ولجنا وبسم الله قرجنا وعلى الله ربنا توكلنا ما شاء الله ما شاء الله thank you and مركو ورئيس وحنك ما هنقا فرصة نقالجا سومالي and TV جينوس وادو حلاوة بلشة وعصوب بنكتان وهذا كلام ما هنقايا
هدان سؤال شايل قصة النقض ما أنت فرحت إذا ما قياسك رم حجر ده إن دليل يروح كم كود على تي وقرآن كبرتي ودين تبرتي سكول كذا دقتي قاركود دكتور سر دكتان قاركود دكتور ده هاي دكتان قاركود الجامعة دنيا هذا ربان أي برتان أوجادان معناه دين تو يرقن كود وحية ووحلان لقياس كرين تنو وحيتا وحيكو تسنيسا إن ودنك أنجون حرية أولي هاي يو دقن كأولية أكو برين كرت وحلا واحد دونيس دقن هذا ريليجن كذا وقت أكو برين كرت تاسنا ما حد يرى سكايان معنا إلى هو ما نقينا هذا وصل نقد سؤال شيء مهم كذا عا وإن مركا أرك عون جير أو دلين يرى أو هلكن كده شيء أو قرآن كي حفدينا أو قرآن كي كهاد لايو ووح برايسلس أو معنا إيش قيمة أن كل قياس أنا سنجرن بسم الله الرحمن الرحيم هلكن وحان وجاهم بليين الناس دح جورة دكسي أبو بكر ترتن كيسة وحنان إلى وجه الجيني نا أنت بدن إني أي كوان قاتان وحن القرآن كنا أي كوان فعو معلمين تنا وحنو لنا هي جساكم الله دلالك أنا سو إن الله تنسنو سدع جوردان وأنت علمي سن ما هنا وحكه الرئيسي دلال بدن الله سو مري مرق الله مرق وحنو قام بلينا يا بقولك وبقول أنا ما ركت كفر أحسن يا رياض قبرنا نبتك وهاي سميرة عبد الله marka hambalyo wanaagsan anoo abtigeeda oo walidkeeda kana soo qayb galay xalfadan dhimaha iyo qayaha leh ee maanta ee lagu dhigay convention center marka hambalyo wanaagsan aan leeyahay aad iyo aad noogu faraxsanahay dhamaan muslimiinta ku qalin jabi si halka kan gabadhana waxaan leeyahay abti hambalyo wanaagsan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين كنتي روح الإلهي اللي هم هذه ومانتي روحي هكا كدعي أرضي مارتي هكا نكو عرقني farxad weyn baa u taa community-ga iyo dadkeena iyo dhamaan maaragtay bulshada Soomaaliyeed iyo Islaamka halkan ku nool oo dhan ku dayasho wanaagsan waa ku jirtaa runtii oo aad iyo aad farxad iyo qiimo u leh marka waxaan ku baraarujinaynaa waalidiinta kale oo ilmahooda aan keenin inay aad iyo aad arintaas uga faa'iideystaan ilmahoodana wax barashada geeyaan intaas ku soo gudbin قد هدي وايو لقاد وحدي قبل جيل جيب ربي والقبوشة ما يقوم وشكي سنا عيد ويقدر ساي قيامه ما كدع قل حيود باتدا دتك قاون يهي قتن يهي أيانتاس قدرك أود حينا قوحدي لصادقه مبلغة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحا ما أنت فرحد وينو أه إن أنا كسوق يبقل نوقة من جبنت عرور عن عرض سومالية المسلمين تأه دمان إلهي وحن أقر الجينينا إنو حفديو والدينتي وحب صبرتي معلمينتي إن إلهي سبحانه وتعالى أجر إيا حسنات إنو إلهي كسيو أيغان إلهي أوكو حفديو جزاكم الله خير إنتي كسو شقيسي إنتي حفلة دو أسمي سبا إلهي أجر إيا حسنات بوحا كسيو أننا وأسود عيننا إن شاء الله بإذن الله الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وفرحد وين وي ما شاء الله تبارك الله إلهي سبحانه وتعالى معلمين تي علماء أرضي دان صودي يا رسي إلهي سبحانه وتعالى أجرها كسي الميزان كود حسنات كان الله وصاره يدي لوين أي كترت ما شاء الله وحوي أننا معلمين با وحنا صوبرتي معلمين تي هدوا دقوبين أما قاركود بواد انتين الحمد لله أننا ما أنت معلمينا إن شاء الله وحن رجينينا وحوي يجنا بري إني معلمين تي نقدان وأين بدلان وبوس كنجي أي جلان إمامينا نقدان معلمين نقدان ومدنا دت كبران دت كنا دعوة ويران إن شاء الله أساس وي يدي ديلا وفي عن ماركتي كجارين والله فرحات أن لك سوكي بكرنا ويانا وما الآد وقنا بنا ويانا وأنت أن أرضي لك أثرة لما يسوع مارك وحاول فرصته وشعور آد مهم وياه وحندرم يا فرحات إلى رم بندرم يا شو ما شاء الله أرتى آد أو فرح سنة وح أن متقن كسوق بكلك طنا نقول ده أنت حفلة دي ودم بس مالمان وص مجرد وكسوع ده كينيا وسي سوع ده مارك آد أو فرح سنة هنا كقب قاتم أنت حفلة ده ayna tahay inuu nugu farax gelinaysa ilmo badan oo Soomaaliyeed ma sha Allah oo Ilaahay Qur'aankiisa Kariimka xafiday waa ma la koobi kara calaashan farxadeeda iyo hambalyeenteeda ciyaalka lagu aan ugu hambalyeeyeen oo gaareen mataqaana guushas weyn ma sha Allah dabcan caabi waa runta in aad wax loogu farxay tahay laakiin
arrimaha noocan ah in wadankan caruurtu wax lagu baro isla markaasina barnaamijyo noocan ah loo qabto maxay ka tari kartaa marka loo eego guud ahaan hab nololeedkooda nololeed ee wadankan Mareykanka iyo ka mujtamaac ahaan Soomaalida ku dhaqan gobolkan runtii waa arrin weyn badanaa dadku waxay dhahaan America ilmaha leysa America san in tan waxay tusaysaa America wax ma halayso ee waalidka oo dadaal badan sameeynin iyo in la dadaalin in ilmahooda meel kasta ay wax ka soo sameyn kara ilmahan ma sha Allah ilmahan ilmo fiican way Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin guide in la guide gareeyo lala dadaalo lala waxeeyo bay'adina ay ku noolaayeen iyagoo ah Mareykan ah maanta Mareykan majority go ku dhasheen inay diintooda identity kooda heystaan quraankooda Ilaahay xafideen waxayna noqon kartaa qofka markuu diintiisa iyo sharaftiisa heesto qof good citizen oo dadkii xitaa uu la joogay si dhaqan wanaag uu la dhaqmo contribution kiisi marka dhan walba ay ka tahay tan waxaan dhigi karnaa waalidiinta ba kale Soomaaliyeed oo ma taqaana aan mar walba waxba hatuso inay noqoto ilmaha Soomaaliyeed meel kasta joogan waqti hadii la galiyo waxa miro fiican laga helaa laakiin hadaa waqti la galin waxa waa waxna noqofna eedeen waalidkiis naftiisa eedeeyo waagaag daawadayaal wali waxaan ugu inta kaga jirnaa barnaamijkii gaarka ah inuu idin kaga soo tabineynay xarunta shirarka lagu qabsado ee convention centerka loo yaqaano halkaasii oo maanta ay ka dhacaysay xaflad ay ku qalin jabinayeen qaar ka mid ah ardayda wax ku barata dugsiga Abubakar Siddiq ee ku yaala magaalada Minneapolis isla markaasina hoostaga masjidka caanka ee Abubakar Siddiq haatan waxaa dhinacayga taagan oo aan jeclahay barnaamijka isagana inaan ku soo dhaweeyo Xasan Dhooye oo ah maamulaha Abubakar Siddiq ee Xasan Dhooye ku soo dhawo barnaamijka Somali TV Assalaamu alaykum wa maasantahay Somali TV runaantii waxyaabo fara badan oo xafladda maanta ku saabsan aad baan barnaamijka uga hadalnay dabcan maadaama aad tahay maamulihii masjidka waxaan jeclaa bal inaan ku weydiiyo su'aalo laba iyo saddex wixii aan ka gaarno hadba intii barnaamijkeenu socdo ee la xiriira gabi ahaan guud ahaan waxa barnaamijka uu masaajidka ka socda ugu horeyn waxaad iga warantaa masjidka Abubakar Siddiq muddada hadda adigu aad maamulka aad hayso muddo intee le'eg ayay tahay waxyaabaha aad qabateen muddadaasna maxaad iga sheegi kartaa الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وان ليه ددك عجل كان داون دونا وحان ادغ مهدلينيا ولال مسعد يا سياد يا دمان سومالي تي في انت كديب مسجد ابو بكر الصديق اسلامك سنتر انيغا مركان ودان كان اميد او لا جوغي شافعي ايان لا سو قبصدي او كمي نوقدي ولالها xilliga soo ah 1999kii ilaa hadda waxaan ka mid ahaa walaalaha xaruntan weyn ee Abu Bakar qaybeed kala duwan ee soo maray haday ahaan lahayd volunteer haday ahaan lahayd board of directors haday ahaan lahayd qaybaha kale sida qaybta media media iyo xaybaha la midka hadda waxaan ku magacaabnahay maamulka masajidka laga bilaabo November sanadkii tagay ilaa xilligan hadda hadaan u soo noqdo masajidka Abu Bakar muxuu qabtaa waxa qabadka masaajidka Abu Bakar aad iyo aad ay u ballaaran yahay laakiin waxa isku dayay inaan soo koobo xarunta weyn ee Abu Bakar Siddiq Islamic Center waxa ugu muhiimsan ay qabato waxa weeye jaaliyadan Soomaaliyeed iyo jaaliyada Islaamka ee u soo qaxday North America ama Mareykan inay diintoodii iyo aqoodadoodii u hayso islaamnimadoodii inay ka turjunto oo dadka ay u sheegto in ay diintooda haystaan aqoodadooda ku dhaganaadaan gaalnimada iyo dhibaatooyinka iska ilaaliyaan arrinta sidan waxa hirsi faahfaahiyo centerku wuxuu qabtaa inuu bixiyo waxbarasho ama duruus islaami ah oo toddoba bariba ka socota han noqoto kutub la akhriyo sida tafsiirka kutub ahadiitha kutub aqeedaha kutub luqaa centerku wuxuu kaloo leeyahay qaybo sida qaybta youthka ama qaybta dhalinyarada wuxuu leeyahay qaybta dugsiga oo maanta aynu joogno aan dib ugu soo noqon doono wuxuu leeyahay qaybta dumarka wuxuu leeyahay qaybta guurka oo la isku guursado oo wuxuu leeyahay xaflad weyn oo nikaaxii arooska uu ka dhaco sidoo kale to centerku wuxuu qabtaa in dadka muslimiinta cidii dhibaato qabta u heshiisiyo haday ahaan lahayd family ama dad qoys oo dhibaato dhex taalo haday ahaan lahayd dad ganacsadayaal haday ahaan lahayd dad shakhsiyaada intaba centerku wax weyn ayuu ka qabtaa waagad marka waxyaabahaas faraha badan ayaad qabataan dabcan barnaamijkeenu uu kooban yahay wax fara badan ayaan jeclaan lahaa inaan ka hadalno dabcanse waxay noqon doontaa inaan mar gaara barnaamij gaara uga hadalno waxqabadka masjidka iyo waxyaabaha ummadu qabataan laakiin dabcan markasta oo masjidka Abubakar Siddiq laga hadlo xaaladaha guud ee wadankan ka jiray maalmahan sida ay wax yihiin la hadalhayo waxa laga maarmaana umuuraha wadankan Mareykanka ka jira iyo masaajidku sida uu la hardamayo maalmahan in wax laga weydiiyo waxaan la soconaa maalmahan in toosh
baaxalli uu ku daaran yahay bulshada islaamka ee ku dhaqan ee gobolkan Minnesota iyo khaas ahaan waddanka Mareykanka ee dabcan dadka Soomaaliyeed ee masajidkan adinku aad dunmud ka tiina Abubakar Siddiq ku xiranna in dhaweyd idaacadaha Mareykanka si gaar ah ayaa focus ku idii saarna sida la socoto dadku ay ogihiin dabcan caruur fara badan oo masjidka la sheegay inay ku xirnaan jireen ayaa Soomaaliya tagay waxyaabo fara badan oo la xiriir umurahaas ayaa run ahaantii focus saaray masjidkan in uu laga yaabi karo sidee u arkaan dadkani inuu dhibaato ku yahay mararka qaar ee marka arrimaha noocaas iyo xasaasiyadda noocaas ee jirtay aad ku dhex shaqeynaysaan ee xaaladiinu waa sidee dadku dhibaato intee leeg ayay ma taqaana ayaa kala kulmaysan dadkan ama media noqoto ama wadankan la noolnahay haddii arinta warbixin ama si faahfaahsan aad iga hadasho maxaad iga sheegi kartaa aad baad maasantahay walaal mascad ee waa su'aal aad iyo aad u muhiim ah su'aashada intaad ka jawaabin waxaan rabaa markii ugu horeysa inaan farxadda hambalyada la qaybsado waalidiinta iyo ardayda qalin jibinaysa oo dugsiga Abubakar oo maanta xafladdiisi saddexaad ama qalin jibintii saddexaad Minneapolis Convention Center ka socoto waxa suura galiyay xafladan iyo qalin jibintan saa quruxda badan markii ugu horeysa waa Ilaahay subhanahu wa ta'ala Ilaahay baan uga mahadcelineyna marka labaad waxaan oran karaa waa saddex qaybood ama afar qaybood qaybta ugu horeysa waa masaajidka Abubakar oo deer aad iyo aad lixaad u qaatay markuu hirgeliyay dhismaha dugsiga lagu dhigto ee qaybta labaad sida daraadeedna muslimiinta masaajid ku xiran aysan kala joojinta barucaadkooda sida masaajidka biilashiisa iyo kharashaadka soo bixin lahaayeen si dugsigaan u sii socdo barnaamijyada la midka qaybta labaad waa macallimiinta oo kaalin xog la qaatay oo aan aad ugu mahadcelinayo qaybta saddexaadna waa waalidka oo runtii sameeyay nafhurud ama dadaal aad u dheeraada si caruurtooda iyagoo Mareykan jooga ay Qur'aanka u bartaan marka waxaan leeyahay hambalyo jazakumullahu khayran waalidka iyo macallimiinta iyo dhammaan ree Abubakar iyo dhammaan ummadda muslimiinta oo barnaamijkan farxadda la nala wadaagi doonta waa aad baan ugu faraxsanahay aad baan hambalyo ugu dirayaa haddaan ugu soo noqdo su'aashaadii sidaan la socono oo aad sheegto waxaan dareemaynaa runtii culays aad iyo aad u tiro badan arrimahan socda oo masaajidka ilaa sanadihii hadda la soo dhaafay taabta culays bay ku hayeen laakiin culayskii intiisii badnayd ilaahay fadliga waa ka soo gudubnay maanta masaajidku siduu ah waa ka xoog badan yahay mujtamaca ku xiran intooda hore waa ka badan yihiin dadkii wax badan ayay ogaadeen way jirtaa masaajidka in miiryaha uu xoogga saaray oo fokuska saaray dawladdu inay xoogga saartay qaybteeda dambi baarista iyo qaybteeda kaleeto oo macnaha officialiska sidoo kaleeto dad kale oo soomaali ah inay iyaguna masaajidka ay farta ku soo fiiqeen oo macnaha ha noqdeen kuwa gobolka nala jooga ama kuwa gobolka aan nala jooganin hadda waxay ku soo aadaysaa xafladdan in durraad uu dhacay hearing ama dhegaysi uu ka dhacay Washington DC oo qabtay congressman oo la yiraahdo Peter King isagoo ku aadeynaya muslimiinta inay yihiin dad xaq jir ah oo dadka muslimiinta Mareykanka jooga il gooniyo lagu hayo ama si khaas loo baaro dad muslimiinta kamida muslimiinta in generally laakiin dad muslimiinta kamida waxa la xusay Abubakar Siddiq si khaasa iyo hay'adda care waxa marka runtii nasiib wanaag oo rabaa aad inaan ugu mahadceliyo congressman Keith Ellison oo laga doortay gobolkan oo aan meelo badan ku xusnay masaajidka khudbada aan ku xusnay TV-yadana aan ka xusnay inuu halka ka hadlay muslimiinta uu difaacay sidoo kale hay'adda care ma rabaa in aad inaan u mahadceliyo oo dadka muslimiinta wax badan u qabata waxaan dareemayna marka hadan su'aashaadii aan sii dhexgalo culays culays nooga imaanaya dhinacyo fara badan dacwadii aan wadnay oo mujtamaca aan u khidmeynaynay centerka weyn aad aragtay wadidiisii hadday ahaan lahayd dhaqaale ahaan iyo hadday ahaan lahayd maamul ahaan.